haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaada calaamada media fadlan hadii aan ugu cusub taa subscribe saar gombeel ku furdaa wararkii ugu dambeeyay wasiirka amniga gudaha Mr. Islaaw ayaa sheegay in isla weeraro ahlu sunna wal jamaa ay xarunta NGO isla markaasina doorashada maanta ku dhacday si kastaba ha ahaatee wasiirka amniga ayaa ku baaqay in si rasmi ah ciidamada ammaanka ay jooga dhuusama reeb isla markaasina ka amar qaato ra'iisul wasaare khayre inuu furo in dhammaan la burburiyo xarunta NGO ee ugu weyn ee ahlu sunna wal jamaa isla markaasina caawa xiisad ka taagan dhuusama reeb ayaa ah warar dheeraada kasoo baxaya wariyaal caan ah ayaa barahooda gaarka kusoo qoray isla markaasina warbaahinta qaar ayaa si toos usoo tabinaysa wasiirka amniga soomaaliya maxamed abuukar islaaw ayaa maanta guriga gobolka ee dhuusama reeb isku yeeray saraakiisha kala duwan ee ciidamada soomaaliya ee ku sugan dhuusama reeb isla markaasina diyaarada badan horaantii bilihii lasoo dhaafay lagu daldalay kuwaasi oo intooda badan ra'iisul wasaare khayre iyo farmaajo halkaasi ay ku daldaleen waxa uuna kala hadlay inay weeraraan xarunta NGO oo ay degan yihiin hoggaanka ugu sarreeya ahlu sunna wal jamaaca saraakiisha qaybo ka mid ah ayaa u sheegay wasiirka inay muhiim tahay in madaxweynaha soomaaliya uu saxiixo haddii xaruntaasi la weerarayo laakiin aysan amarka wasiirka ku weerarin xarunta NGO ee dhuusama reeb waxayna wararku sheegayaan in amar laga sugayo hadda madaxweynaha soomaaliya oo dalka ka maqan isla markaasina magaalada asmara ku sugan wararkii ugu dambeeyay ayaa aawa soo baxay isla markaasina waxaa la leeyahay wasiirka amniga oo isla markaasina kasoo amar qaatay ra'iisul wasaare khayre ayaa waxa uu leeyahay waa in la fuliyaa laakiin ciidamadii saraakiisha ah ee amniga halkaasi jooga ayaa waxa ay taagan yihiin tani laguma degdegi karo xarunta NGO waa xaruntii ugu weyneed ee ahlu sunna wal jamaaca isla markaasina ay degan yihiin mas-uuliyiinta ugu sarsarayso ee hoggaamiye ahlu sunna wal jamaaca isla markaasina ay tahay haddii la weerarayo in madaxweynaha farmaajo waraaqad ka timid oo ku saxiixan lagu weeraro isla markaasina haddow mas-uuliyadda dusha u ridanayaan si kastaba ha ahaatee wasiirka ayaa waxay doonayaan saraakiisha inay hoos geliyaan inay halkaasi weeraraan isla markaasina muddo kadib ay dhahaan annaga waxba kama ogeyna ama filla soomaaliya waxba kama ogeyna saraakiishii weerartaan lasoo qabqabta halkaasina lagu xirxiro si kastaba ha ahaatee saraakiishan iminka loo adeegsada ina halkaasi burburiyaan ayaa iminka dhiiggooda kacay isla markaasina kasoo horjeesta wasiirka kuna yidhi adiga amarkaan qaadanayna isla markaasina waa inaad warqad cad ka keentaa madaxweynaha qaranka oo ku saxiixan yahay isla markaasina uu ku caddaynaya in halkaasi la burburiyo kadib ayaan tallaabada qaadi doonaa hase ahaatee warkani ayaa iminka baxay isla markaasina ahlu sunna wal jamaaca ayaa albaabada soo xiratay caawa isla markaasina difaacada ku jirto haddii arrintaasi ay ku dhaqaaqo wasiirka arrimaha gudaha wasiirka amniga waxaa dhici karto in halkaasi laysku juf layska dhigo si kastaba haatee wararkayna xiga ayaan kusoo tabi doonaa xaaladda ayaa aad u kacsan berita oo ah 9:20 waxaa macquula in halkaasi warar ugu dambeeyay soo karaa fadlan nala joog oo daa warbixinada xiga dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay wasiirkii amniga ee jubbaland ee maanta xabsiga magaalada muqdisho ka baxsaday ayaa iminka warar isdhaafsan soo baxayaan wasiirkii amniga jubbaland cabdirashiid janan oo ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada muqdisho isla markaasina la leeyahay guri ayuu ahaa taliya ku-xigeenka booliiska soomaaliyeed jeneraal sakiye xuseen ayaa barteeda twitterka ku shaacisay inuu xabsigii ku xirnaa uu ka baxsaday wasiirkii amniga jubbaland cabdirashiid xasan janan taliyaha ayaa sheegtay inay ciidamada ammaanka ku raad joogaan cabdirashiid janan oo ka baxsaday halkii ay ku xirtay dowladda soomaaliya inkastoo aysan faahfaahin ka bixin qaabkii uu baxsaday baraha bulshada ayaa inta badan lagu arkayay ama facebook ayaa lagu arkayay janan oo kismaayo ka degay imankana booliiska soomaaliya waxa ay taagan yihiin ciddii aragtaa ama raadkiisa aragtaa hanoo soo sheegto taasi ayaa meesha ka saaraysa inay been sheegayaan ama loogu talagalaba inuu wasiirka baxsado wasiir jaran ayaa la rumaysan yahay inuu ku xirnaa guri ku ag yaalla xarunta nisa oo 5 maalmood ka hor loo soo wareejiyey isagoo oo laga soo saaray xabsigii ku jiray taliyaha ayaa dadka shacabka ah ka codsatay in laamaha amniga kasoo wargeliyaan haddii ay arkaan wasiir janan ama ay helaan xog ku saabsan ayaa lagu yiri bishii agoosta sanadkii 2019 ayay ahayd markii wasiir janan laga qabtay garoonka diyaaradaha ee aadan cadde markaas oo uu safar u ahaa dalka Itoobiya wasiir janan ayaa lagu soo oogay dembiyo badan markii uu dhowaan kasoo muuqday maxkamadda inkastoo aanu faahfaahin laga helin maxkamadayntiisi isla markaasina waxyaabaha sida rasmiga loogu haysto inta badan lasoo shaacin haddaba sakiyaha hadalkeedu waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore ee amniga jubbaland cabdirashiid xasan janan
ayaa saaka ka baxsaday halkii uu ku xirnaa hay'adaha amniga ayaa ku raadjoogay inaan gacanta ku soo dhigaan eedaysanahaas oo loo haysto dembiyo kala duwan shacabkuna ay soo wargeliyaan haddii ay arkaan ayay arrinteeda ku soo sheegtay si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa hadalhaynta ugu badan ee maanta warbaahinta sheegayaan islamarkaasina nin si weyn ay dowladda soomaaliya u haysay islamarkaasina haddana leeyahay xabsiga ayuu ka baxay dhinaca kale beesha caalamka oo ka walaacsan xaaladda cakiran ee ka taagan maamulka galmudug islamarkaasina maanta ahlusunna waljamaaca ay dooratay xildhibaano iyo guddoomiye wakiil cusub wakiilada beesha caalamka u jooga soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey xaaladihii u dambeeyey ee kasoo ifbaxay geedisocodka dhismaha dowlad goboleedka galmudug intii lagu guda jiray marxaladii u dambeeyey ee dadaaladii dheeraadka ah ee lasoo galay ee la dhiso maamulka maamul loo marayo dib u heshiisiin iyo doorasho waxaa ugu baaqaynaa ayay dhaheen dhammaan jilayaasha in khilaafkooda jilayaasha siyaasadda in khilaafkooda ay ku xaliyaan wadahadal haddii loo baahdo in wakhti kale la qaato in ay ku hagaagaan hadafka midnimada iyo xasiloonida dowlad goboleedyada galmudug ayna ka fogaadaan in la bilaabo howlo kale ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay beesha caalamka islamarkaas af-ingiriis ku qornaa sidoo kale waxaan ku boorinayaa hogaamiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug musharaxiinta madaxweynaha ahlusunna waljamaaca dhinacyada ku uruursan gaalkacyo iyo wakiilada ka socda dowladda federaalka inay markhaati ka noqdaan geedisocodka loo dhan yahay oo hufan ayaa sidoo kale lagu qoraa ayaa qoraalka beesha caalamka ayaa sheegay in loo baahan yahay tanaasul ka yimaada dhinacyada ay khusayso dhismaha maamulka galmudug taasoo ay sheegeen inay tahay wadada keliya ee xal lagu gaari karo islamarkaasina galmudug saxay la dhisi karo hadalka beesha caalamka ayaa kusoo aadaya xilli uu burburku qarka u saaran yahay dadaaladii dowladda soomaaliya ugu jirtay in lagu dhiso maamul midaysan oo ay yeelato galmudug kadib markii ay ka hor yimaadeen khilaafaad aan dhammaad lahayn oo aan marnaba weji cusub lasoo baxayo islamarkaasina xaalada ay aad u cagaran tahay si kastaba ha ahaatee dowladda federaalk soomaaliya ayaa maarac u laama ahlusunna waljamaaca islamarkaasina iskagidis badan oo marba meel isku gudinaysa si kastaba ha ahaatee arrintaasi ayaa iminka waa ay kasii dartay oo iminka ayay noqotay in maamul saddex maamul oo ka dhismato maamulka galmudug si kastaba ha ahaatee wararkayna xiga ayaa kusoo tabin doonaa qodobadii ugu dambeeyey daawada nala joog oo subscribe sare calan sida media dhinaca kale xildhibaan faqi oo afka furtay oo saddex su-aalood ka keenay baxsashadii wasiir janan xildhibaan axmed macalin faqi oo ka mid ah xildhibaanada sida weyn uga soo horjeeda siyaasadda dowladda soomaaliya ayaa saddex su-aalo ka keenay baxsashada wasiirka amniga ee jubbaland cabdirashiid janan axmed macalin faqi ayaa sheegay in dowladda soomaaliya markii horeba aan afduubta wasiirka janan aysan ogeyn halka lagu xiray isagoo shaki geliyay nolosha wasiirka ayaa la yidhi si kastaba ha ahaatee sida tan ayuu u qoray nin lasoo afduubay markii hore guri aan la aqoon ku xirnaa xaaladda ku sugnaa aan xitaa reerkiisa ka warhaynin in maanta la yidhaahdo waa fakaday waxaa ka dhalan kara uu yidhi su-aalo badan kow intaan naloo sheegin fakashadiisa ummadda ha loo sheego xabsiga uu ku xirnaa oo sida uu fudud in laga baxsado ayuu yidhi labo yaa mas-uulka ah wasiirka lasoo afduubtay oo loo xil saaray ilaaladiisa saddex ma dhici kartaa uu yidhi in warkan baxsashada ah loogu mamarsiyoonayo in la khaarijiyey oo saacadaha soo socda ay sakiye mar kale noo sheegi doonto asagoo sii baxsanaya ayaa askartii cayirsanaysay xabada ay ku rideen ayuu dhintay may dhihi doontaa intaas su-aalood ayuu isweydiiyey islamarkaasina weydiinayaa dhammaan laamaha amniga ama dowladda federaalk soomaaliya wasiir jaran waxaa asagoo nool afduubtay oo yidhi dowladda federaalk soomaaliya waxaana asagoo nool laga rabaa dowladda federaalka ah wixii intaas ka soo harayna waa riwaayadii rakhiiska aheed ee kooxda filla soomaaliya islamarkaasina mermeeriska badneed si kastaba ha ahaatee xaalada ayaa iminka kacsan islamarkaasina wasiir janan ayaa baraha bulshada lagu arkaya sidaan hore u sheegnabo asigoo lagu soo dhaweynayo kismaayo laakiin weli si rasmiya looma caddaynin halkaa naga daawanaysaan waa calin sida media fadlan nala joog maraykanka oo warka soo saaray duqeyn ka dhacday jubbada dhexe war ka soo baxay taliska africom ayaa waxaa looga hadlay duqeyn diyaaradeed oo maraykanka shalay gelinkii dambe ka fuliyay gobolka jubbada dhexe islamarkaasina lagu bartilmaameysanayo ururka al-shabaab oo meel ku dhow maalaysanaya ayaga iyo saraakiishooda islamarkaasina gantaalo lagu dhacay war saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu sheegay in duqeynta lala beegsaday xarun ay ku sugnaayeen al-shabaab
oo ku taala agagaarka degmada Jilib ee gobolkaasi. Sidoo ha ahaatee mid ka mid fiigan ayaa la yiri dadkii halkaasi lagu tilmaamay oo tilmaamta uu ahaa. Sidoo kale Afrikom ayaa xaqiijisay in weerarka dhanka cirka ah lagu qaarijiyay xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, warawasan walawaysan shaacin magacaabin ama magacyada ay soo daynin iyo waxa uu qaabilsanaa halkaasi, islamarkaasina ragga halkaasi joogay aan la ogeyn ama aysan soo shaacin waxyaabaha ay qaabilsanaayeen iyo xubnaha ay yihiin, laakiinse ay halkaasi saraakiil ku sugnaayeen. Qoraal ayaa sidoo kale lagu sheegay in duqeynta ay qayb ka ahayd ciidamada sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya, islamarkaasina hagaya waxyaabaha halkaasi qaraxyada, islamarkaasina diyaaradaha hagayay oo markaasi war garab la ah Afrikom ee diyaaradaha wax duqeeya. Ugu dambeyntii Afrikom ayaa meesha ka saartay in weerarkan uu khasaare ka soo gaaray dadka rayidka ah ee ku dhaqan deegaanadaasi, islamarkaasina markasta ee duqeyn ay geystaan ayay ciidamada Mareykanka waxa ay sheegeen in halkaasi caddayn u keenaan in wax rayida halkaasi gaarin walow aan taas la xaqiijin karin, maadaama goobta ay wax duqeynayaan inta badan ay Al-Shabaab ama saraakiisha ay inta badan ka agdhow yihiin dad shacab ah ama guryaha ama meelaha militari ay joogaan oo keliya, walow aysan Shabaabka meel cidlo ah aysan degin weligood, islamarkaasina dadka shacabka ay degan yihiin. Markasta war saxaafadeedka Mareykanka waxa ay ku soo saaraan in halkaasi uusan wax rayid ah duqeyntaasi ay kasoo gaarin. Mareykanka ayaa sanadihii ugu dambeeyey sare u qaaday duqeymaha ka dhanka ah dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ee ka fuliyan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, markaasina la bartilmaameysanaya sanadkan bilowga ah ee 2020-ka ayaa waxa ay sameeyeen duqeymo isdabajooga ugu yaraan isbuucii 3 mar ayay duqeyn xooggan la tilmaamay la taaban kara ay u geystaan ururka Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, ururka Al-Shabaab ayaa iyagana rajo dhigin islamarkaasina Kenya weerar xooggan ku qaado oo halkaasi khasaare weyn gaarsiiyo. Haddaad i doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweynay yaan gadaalka gali, jid la xiraayo ma jiraayo. Wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi.